dowlada etoobiya ayaa si adag oga hadashay xaalada ammaanka ee gobolka geeska afrika iyo weliba walaaca ay ka qabto xilliga kala guurka ah ee ciidamada midooda afrika ee kumeelgaarka ah ee soomaaliya ee atemis kuwaas oo lagu bedelayo howlgal cusub bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda e etoobiya ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin halista ka imaan karta hanaanka ay haatan wax u socdaan taasi oo ay sheegeen inay khatar amni ku keeni karto gobolkawasaraaaimhaia itoobiya ayaa sheegtay in baaqyo kala duwan oo kasoo baxay itoobiya iyo dalalka ku deeqay ciidamada inaan si dhab ah loo qaadanin bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in aanay itoobiya daawado ka noqonaynin xilli ay dhinacyada kale ku howlan yihiin inay yi qaadaan tallaabooyin ay xasilooni darro kaga abuurayaan gobolka waxay intaasi kusii dareen inay si dhow ula soconayaan isbedelada ka socda gobolkaah ee taabanaya danahooda qaranka arintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dowladdama ay soomaaliya u fidisay kaalmo military taas oo ay noqonaysa kaalmadii ugu horreysay ee nooceeda ah ee ay soomaaliya siiyaan muddo afartan sannadood a ka badan soomaaliya iyo etoobiya ayaa isku maandhaafsan heshiiskii ay wadagaleen etoobiya iyo somalilan ee ku aadanaa in etiobiya laga kireeyo marin biyood sidoo kalena masar iyo itoobiya ayuu ka dhaxeeyaa loolan xoogan oo ku aadan kafaa-iideysiga biyaha webiga niilka